xubno ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay muushin ka diyaariyeen heshiisyo ay tilmaameen in ay la gashay dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah dalalka caalamka. Mudanayaasha oo warfidiyaanka kula hadlay gudaha xarunta aqalka hoose ee magaalada Muqdisho ayaa si gaar ah waxay farta ugu fiiqeen heshiisyo ay sheegeen in dowladda la gashay dalalka Itoobiya iyo Eritrea. War qoraal ah oo ay sharci dejiyaasha ka gudbiyeen kulankii maanta ay yeesheen xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ku saxiixnaa ilaa 12 mudane. Qoraalka ayaa waxaa lagu yiri joogitaan iyo keenis ciidamo ayaa qayb ka ah heshiiska, kaasi oo la sheegay in ay ku midaysan yihiin dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Sida laga sii xogtay bayaanka, mudanayaasha ayaa sidoo kale waxa ay ka digeen shir lagu wado in uu magaalada Muqdisho ku dhex maro hogaamiyeyaasha dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya. Cawaaqib xumo siyaasadeed ayaa ka dhalan karta in shir saddex geesood ah ay ku yeeshaan Muqdisho hogaamiyeyaasha dalalkaas, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan 12 mudane. Xildhibaan Cabdifitaax Daahir Ismaaciil oo qayb ka ah xildhibaanada saxiixay muushinkan ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la horkeeno golaha si buu yiri loo turxaan bixiyo. Waxa kaloo aanu rabnaa in aanu muujino walaaca aanu ka qabno heshiiska waxaa qayb ka ah oo naloo sheegay in la keenayo ciidamada Eritrea in ay ku soo biirayaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Taa waxaanu ka rabnaa inaanu halkan ka muujino walaaca aanu ka qabno keliya ma aha Eritrea. Haddii heshiiskaasi jiro, Ethiopia oo ciidamadeedii inala joogaan iyo Eritrea oo ciidamadeedii ay imanayaan, umalayn maayo inaynu midnimo la geli karno, sababtoo ah dalkaba markaa waa la qabsanayaa. Haddii dalkii aad kala hadlaysayba midnimadu ama mid dhaqaalaha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto, si kasta oo loo dhigaba, dalkii aad wuxuun ku midoobaysayn haddii ciidamadiisi kula joogaan oo ay qaybba ka yihiin nabad ilaalintaadii, way adagtay midnimada noocaasa in qayb laga noqdo. Markaa taana waxaanu ka digaynaa, waxaanu ku baaqaynaa in ciidamada Ethiopia ay ka baxaan haddii heshiiskaasi jiro, in ay ka baxaan AMISOM oo ay dalka nooga baxaan. Waxa kaloo aanu uga digaynaa ciidamada Eritrea inaanay dalka iyaga iman, maadaama heshiis noocaasi laga wada hadlayo. Hata haduu yahay mid dhaqaale keliya ku saabsan, heshiisyada anagu ma garanayno waxa ku qoran. Xukuumadda waxaanu ka dalbanaynaa heshiisyada noocana in la horkeeno golaha si ay ummadda Soomaaliyeedna noola ogaato waxa heshiisyada.